السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. هل كنا وتارتي في داو ودي كسو دوادة برامج كيني وحويدين وغال كشاقنا قد بضا وريا وعلى نديكاين عريدك وحاو قدر هو انتي بوه اللي او وير الكسو قاضي دمر حول بار رقالين يديقان كشنقيت سومالي لان او اربطي قدهوكي مصاري دكول هاي دهر قيسا الكي باسين كيهلول او كتيرا تاقاواتيقان بقر بولمو دو اوشيقين بيلاها قرعجي سايعر كودرين افراي دلين إثيوبيا وكل واقضي إن كلاري قصوف والكلار الشرعي سنة يهشيس كيو وينا جيس كافريكا والرادي وصوبا بحي دورا شادا أو لسيوم بدو بيي ندر كو إيا كحكا نغاي داد كي كنو راد ديغان كخردو حسب بيغا وداني أو صوبا نغاي قوشيس أو الله دورا شادا إيا وليبع بيريه رماتي وقا باريس كو فرنيا سليف ودي وركاسي وركا وديرادا يعني جاينا يكو سودو وادا برامشكين wararkan uu ka helayno gudaha dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay isku dirdirteen sidoo kale ay si daran isu bogdooxeen ciidamadii dawladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo goosan ka mid ah gaar ahaan Tavana labadan ciidan ayaa la soo tabinayaa inay amsaxda iska dhigeen tiyo aanay waxba u kala dareerin isla markaana ay birta iska asleen xulka fallaagada Tavana ayaa la soo wariinayaa inay soo galeen agaha magaalada Filkaweyn ee Laalibeela iyagoo rasaas wada kaga qaaday wixii ma jaakaceelayay ciidamada Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa inay gurmad halka ku gaareen taasoo soo duduuday inay labada dacar rasaas roobka iskaga dhigaan isla markaana ay muradu noqotay mid lagu kala yaacay fallaagada Tavana ayaa ku baanaysa inay ka adeegteen xulkii ay iska hormadoobeeyeen iyagoo sidoo kale ku tooxay inay tataalaha ku dhufteen askar aad u badan oo isugu dhafnaa garbaweyntii saajimada ahaa iyo weliba duul kale oo horboodi jiray ciidamadii reeraha Buusheed dooda kale wiilka qotiga ee Abiy Axmed oo maanta u dabaaldegayay gugii 2017 ee dalka Itoobiya oo xornimada qaatay ayaa lagu soo waramayaa inuu dabarka ka guray dar ka mid ah qolyo taxdhiga reer iyo rugbada ee waqooyiga Maqale kuwaas oo joogiga ka jiqlaa ateer iyo gugii 2020 raggan maanta haad biidhiga laga furay ayaa hore dhalada loogu saaray inay dabra weerar ku mireen gaasas ka mid ah ciidamada ee dalka Itoobiya kuwaas oo cawsanaya meel aan tahan ka dheerayn magaalada reeraha looga taliyo ee Maqale sidoo kale ra-iisul wasaare Abiy ayaa ku damaashaaday inay gugii hore gaadheen guulo waaweyn iyo raynrayn aan la soo koobi karin gaar ahaan inay daawo la qayteen jamhuuriyadda Soomaaliland oo uga jidhameertay oodantii ay kaga jireen biyaha dhalaale xeebaha badda Cas-a iyaguna wararka garfaanka ah ee kasoo deedamaya koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya inay ciidamada Itoobiya la wareegeen garoomada cirjiiruhu cagadhigtaan ama ka haadaan ee gobolka Gedo kuwaasoo lagu seebinaya ama loo sibir saarayo inay ciidamada Itoobiya ka hortegayaan talaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ku ogogalay keenista boqolaal iyo boqolaal ka tirsan ciidamada masaarida oo la sheegay inay u soo haakinayaan sidii ay u bedeli lahaayeen gaasaska iyo weliba guutooyinka reeraha Xabuusheed halkaasi ka gawdiiday ama caakoodinaya guyaashii u dambeeyey wararku waxay tilmaamayaan in la arkayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan gubniyada Itoobiyaanka ee ku sugan gobolka Gedo iyo cawaankiisa waxaa iyagana la sheegayaa inay guud ahaanba ciidamada Itoobiya faraganeen gegidheertii ay ka caabableyn jireen diyaaraduhu ee degmooyinka Luuq Doolow iyo Baar Dheere taasoo la sheegay inay uga socdaan inay u dadaar wariyaan dowladda Itoobiya si aanay halkaasi ugu soo tahanbaabin inay yimaadaan 10,000 oo askari oo ka socda ama laga soo jaangooyay sida tan iyo Qaahira laba qaraari ka horaya ayaa ka gadaal markii ay ciidamada Itoobiya ruubteen ama huruusheen goodiyada gobolka Hiiraan iyo maagagiisa kuwaas oo aanay tilmaamin marnaba ujeedada ay arrintaasi ka lahaayeen hase yeeshee waxaan qarsoonay sida ay ciidamadaasi diyaarka ugu yihiin inay ka hortagaan ciidamada masaarida ee la sheegay in dhowaan la soo daadgureynayo waxaa iyana ka muuqanayay dhalooyinka la iska arko dadweynaha gobollada Koonfur Galbeed iyo Jubbadhul oo sameynaya banaanbaxyo ay ku diidan yihiin in halkaasi laga xalaliyo ama laga laanxaareeyo ciidamada Itoobiya ee halkaasi yuurura iyagoo ku toosiyay in loo soo raray dagaal dhex mara kuwa Masar iyo dalka Itoobiya tiyo ay reeraha Xabuusheedna si islihii ay goobahaasi ugu nagaadeen maadaama ay kalsooni buuxda ka haystaan bulshooyinka labadaasi maamul xukuumadda ceelka xamar ayaa iyaduna dhankeeda qorsheynaysa sidii ay guud ahaanba gudaha Soomaaliya uga fantayn lahayd ciidamada dalka Itoobiya maadaama oo Soomaaliya sheegtay inay Itoobiya ku tallaabsatay gaf iyo mudaraka dhanaca qaranimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya isla jeerkaasna aanay cagamadooda reeraha Xabuusheed ka sii ceelhayn doonin dhulweynaha Soomaali Maxamed Teer iyo inta ay xukuumadda Addisa Ababa ka laabanayso isafgaradka ay rwaantii guga la gaadhay Jamhuuriyadda Soomaaliland howlgallada ciidan ee Itoobiya ayaa uga sii dari kara ama dabka ku sii shidi kara moorada higaagan ee u dhexaysa Muqdisho iyo Addis Ababa taasoo ka dhex buwaagtay markii ay Itoobiya dawaadda kula duugatay Soomaaliland heshiiskii uu ogolaanayay inay soo diigsato biyaha badda Cas iyo cawaankeeda halka jamhuuriyadda ka arrimisa ceel gaargeysan ay Itoobiya aqoonsiga ku taaranaysay
kaasoo caro iyo umal ka kiciyay Soomaaliya iyo waxa ay ku xaalato ugu dambeyntii talaabooyinka ay gudaha Soomaaliya ka fulinayaan ciidamada Itoobiya ayaa si hulaaqin doona murankii iyo isdiidanaantii u dhaxaysay labada dhinac iyo waliba xiisadii Masar iyo Addis Ababa oo horeba halkaasii isugu xaabo urursanayay wadalka nagala socotaan waa TRTV iyo madaxweyne ku xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash ayaa gabi ahaanba ku gacan saaray heshiisii uu sheegay in wasaaradda dhexdhexaadka iyo xayid ama waxa afka qaraado yaqaan batroolka Soomaaliya la gashay isu tagyo ka socda dawladda yar ee Qatar kaasoo ku og leh inay dawdabaan ama ay barqub ka dhigaan dheefaha ku duugan dhulka hoostiisa gaar ahaan ceelka shidaalka ee holhol أحمد كراش ayaa ku tiraabayay hadal laabla ka ah isla markaana aan waxba laga weydiinaynin isagoo ku toodooday inay gacan wax kaga wanaajin doonaan cidii isu soo agtaagta afgooyada deegaanka holool kaasoo la sheegay inuu ku yaalo ceel barjaba ama burga ah oo aan dhaadhacsanayn isla jeerkaasna ay horo faafaday shirkadda qaraad ee loo yaqaan Konoko ee ku abtisata dhulka Mareykan la yidhi wuxuu tibaahay Axmed Karaash in ceelkaasi ka mid yahay dhulweynaha la weliyo maamulka canta dabka ah ee Khaatumo ee bariga gobolka Sool أحمد كراش ayaa shaqadaas uga digay inay ku soo guuraan ama ay wax kaga daadiyaan goobtaasi iyo waliba ceelka holhol wuxuu bitiyay in aanay ku soo lugoyn oo aanay imanin oo aanay haweysan oo aanay soo hilaasan oo aanay ku soo habayaamin oo ay dantooda ka raacdaan oo ay biciid kale eryadaan oo ay baqal kale fuulaan oo aanay balaayo iyo xirsi culo halkaasi ka kororsan oo aan iyaga iyo Khaatumo la isaga carra qaadin oo aanu ka dhicin dagaal la isku daashaday oo aanu ka helimaasin dirir birtu directo أحمد كراش oo aan la garayn in xilka uu hayo ayaa ku hanbabiray oraahda ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda kala miirista shidaalka Soomaaliya kiyo aanu arintaasi ka dib injaaqin horjoogaha bariga Sool ee Belgay Firdhiye أحمد كراش ayaa dabaysan ayaa ama hinbiigsan ayaa inuu deegaanka holhol yahay deegaan ay xayigtiisa leeyihiin beeraha u gaariyahan oo isagu taxdhigo geesta kalena ilaa iyo hadda lama oga lamana garanayo meesha ay arrintani ku garori doonto iyo halka ay isla dhigan doonto iyo weliba cidda gacanta sare yeelan doonta gaar ahaan ceelka holhol ee haatan lagu gorgortamayo lahaanshihiisa iyo weliba gacan ku hayntiisaba haddii aad tahay xeer u dhalanka reer Soomaaliland ma doonaysaa dhaqaale aad ku kobciso jeebkaaga ama hayntaada si aad wax u taarato naftaada iyo qoyskaagaba haddaba waxaa arrintaa kaaga filan keliya inaad noqoto wakiil caymis oo laga doonayo gobollada Soomaaliland mid daraf ilaa daraf iyadoo laga duulayo shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhalinyarada Soomaaliland hay'adda caymiska qaranka oo misgaansanaysa shirkadaha caymiska waxay gurbood iyo gashaantiba ugu bishaareynaysaa inay u diyaarisay meerta xilliya dahabiyaha lagu noqon karo abaand oo yaqaad oo u adeega hay'adda caymiska qaranka qofka shaqadan helaa waxa uu kala dab qaadi doonaa siduu isugu xuli lahaa qofka caymiska doonaya iyo shirkadii caymin lahayd iyadoo hay'adda caymisku siin doonto sumad iyo baadiso cadeynaysa inuu yahay wakiil caymis si aad u noqoto wakiil caymis waxaa lagaaga fadhiyaa inaad haysato loox dhigaal jaamacadeed ama wax u dhigma iyada oo aan lagugu xili doonin goobta aad ku sugan tahay gaar ahaan magaalada Hargeysa maadaama aad ka howlgeli doonto deegaamada kala duwan ee Soomaaliland ugu dambeyntii hay'adda caymiska qaranku waxay muhiimad gaar ah siinaysaa duulka haween la yiri iyadoo lagaaga fadhiyo si aad isu diiwaan geliso inaad raacdo tilmaamaha ku muuqan doona iyaguna wararka ka soo baxaya deegaanka Shangeed iyo duleedada Buuhoodle ayaa sheegaya inay maleeshiyada beeraha dhulbaantay weerar ku qaadeen dumar xoolo ku meeracanayay iyagaasi waxaa la sheegayaa inay qori dabadii daanka kaga dhufteen gabadh neefab la joogtay taasoo ilaa hadda ku jirta miirdoosoon markii arrinkani dhacay waxaa goobta gaadhay ciidamada madaniga ah ee beelaha abarjaro kuwaasoo aan lahayn gebi ahaan badhig la qabto waxaa la sheegayaa in la dhaabsiiyey agii ay ka soo duulaanka tageen maleeshiyada beeraha dhulbaantay gaar ahaan maryacalasta cabdi madoobe oo kuul wareegaya dumar la waxyeeleeyo ciyaal lalaayo gaade habeenkii ah iyo weliba wax ciilkaa dilo wararka ayaa intaa ku biirinaya in wasaaradda beeraha dhulbaantay la dhaabsiiyey boqodii ay ka taagtaageen sandaqada iyadoo majaa laga dareemayo sansaan curaadeed oo aan yarayn sidoo kale ciidamada qalabka sida Soomaaliland ee fadhigoodu yahay aagaga deegaanka qorulugood ayaan u dhaqaaqin maleeshiyada dhulbaantay maadaama oo ay heel ka waraabiyeen ciidamada madaniga ah ee beeraha barjaclo intaa waranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin oo halka sheegnaa Maxamed Aadan dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo noori kulanti.